shirgudoonka sharafta leh xildhibaanada howlwadeenada warfaafinta aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ninka hadda la iga qaaday oo la yidhi Hasugtana aad buu u mahadsan yahay xildhibaanku. Mudane guddoomiye, saakay waa la caraysan yahay, laakiin adaa soo afjaray waxaa tidhi ka bax meesha raalli ahow waa fasaxday. Mar haddii la fasaxayo ninka odagaah oo yimid, waxaan kaloo idinku kordhinayaa saakay waxaa la yidhi madaxweynaha baxahay, nawaaxiga wasiirku ka imaanahaya waxaa la xiray toddobadii subaxnimo ka hor, lama weydiin sababta. Marka waxaan codsanahayaa inay ku filnaan doonto in warqad guddoonku u qoro oo la yidhaahdo mar dambe arrintaasi ay dhicin, sababtana iyadoon la ogaan. Haddii la madiraaciyo oo cod iyo wax laga hadlo, waxaan qabaa wasiirku inuusan mudnayn mar haddii amarkii la siiyo uu qaatay oo meeshii laga saaray intaasa canaan ugu filan. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka sharafta leh in intaa lagu ekeeyo halkaa looga haro. Asalaamu calaykum. Ilaa Cumar.